qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan meelmarinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee heshiiska doorashooyinka oo ay wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Wariyeena Kifeeya Daahir Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaysa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinkii shalay ahaa si wada jir ah u meelmariyay heshiiska siyaasadeed ee doorashada dalka oo ay hore u wada gaareen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho telefishinka Somali Cable mikrofoonka la dhex qaaday ayaa si weyn u soo dhaweeyay ansixinta labada gole ee heshiiska doorashada. Aan la ansixiyay waxaan u arkaa in dad danaqaas leh loogu daneeyay, taasoo weli aanan laga soo bisin. Guddiga khilaafaadka oo kale ta weli lama soo bisin. Waxaan arkaa ilaahay hadda xeerkaas uu nahayn xeer shaqsi aanti markaan u fikiro xeer aan ummadan loogu daneeyay, laakiin dad danaqaas saamilay siyaasadeeda oo danaqaas watay in loogu daneeyay. Marka waxaan la qabaa dib in loogu laabto oo wax walba khilaafaad ama kursi la isku qabsado ama wax kasta ahay in dib loogu laabto la soo dhiso guddiga khilaafaadka. Aad iyo aad aan baarlamaanka uga hambalyeynayaa inay ansixiyeen heshiis noocaas ah, waayo heshiiskaas waxa waa xalka keliya ee Soomaalidu haysato maanta. Inkasta oo madaxweynuhu noo sheegay oo aan ka sugaynay doorasho qof iyo cod ah, laakiin aan rajaynaynay ama aan malaynaynay inaysan dhici karin. Haddana laakiin iska tuurnimada noocaas ah in laga soo laabtay oo lagu heshiiyey doorasho dadban, aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Waxaana dhihi karnaa waa xalka keliya ee baarlamaanka qabtay 10 ama 9 midoobii hadda garan maaye uu qabtay inta uu jiray ayaan aaminsanahay. Wallaahi dadka fikir qaldan ayay aaminsanaayeen, waxay islaayeen xildhibaanada waa diidi doonaan ansixintaasi. Fikirka Soomaalidan ayaa qabtay, laakiin meesha waxaa ka baxday dulduleelihii jiray ninka baarlamaanka shacabka ayuu matalaa, maana dantiisa ma matalo, ummadda dantooda ayuu matalaa. Marka shacabka Soomaaliyeed dantooda ayay mataleen baarlamaanka. Waan soo dhaweynayaa bacdama ay ka dhiidhiyeen wixii shalay loo doortay loona dhaariyey. Bacdamaa qofka shalay wuxuu ku dhaartay inuu dadkiisa, dalkiisa, diintiisa inuu wax u qabanayo. Dhaartaas ayay fuliyeen, ayaan qabaanay. Facebook aan ka arkay habeenkii ka horreeyey ansixinta codkii loo soo diray baarlamaanka, xoogaa buuq yaraa jiray. Marka cabsi yaroo waxa ay u jirtay ama ansixi waayaan oo wixii dhammayn laga dhigaa soo bilaabo, laakiin hadda way ansixiyeen, waana ku faraxsanahay. Haddaan ka hadlo nidaamka doorashada ansixiyeen baarlamaanka Soomaaliya, waxaan ku raacsanahay nidaam waxa waaye fiican, waayo hadda lagama gaaro qof iyo cod lagama gaaro, waayo waxaan qof cod loo gaarin. Dadku waa dad 30 sano burbur iyo daad soo jiray, qof cod lagama gaaro. Marka nidaamka hadda ansixiyeen baarlamaanka oo doorasho dadbana nidaam fiican soo dhaweynay nidaamkaas. Horta xildhibaanada horta waxay matalayaan waa annaga, mafahantaa maleha. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyana maanta wuxuu rabaa madaxweynaha inuu baxo, xukuumaddan baxdo, xukuumad kale soo gasho. Marka aad iyo aad u soo dhaweynaa xukuumad cusub inay imaato. Doorashadu waxaan u arkaa tallaabo hore loo qaaday weeye, waana dhacaysaa dib badan ka bacdi. Laakiin waxaa lagala kulmayaa xeelado badan iyo wareegsin badan bay leedahay. Waqtigii loogu talagalayna inay dib uga dhacdo waa laga yaabo bila ku darsato. Marka hawl badanaa la qabanaya, waana dhacaysaa doorashadu sida aan qabo aniga ra'yigayga. Ilaa maalintii la aasaasay baarlamaankaas, aan u aqaano baarlamaankii Soomaaliya, horta baarlamaankii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mar u ahay baarlamaankaas. Laakiin qodobkii ugu wanaagsanaa shalay ayay sameeyeen, maadaama wixii lagu heshiiyey ayaa fuliyeen. Waana mahadsan yihiin wixii Soomaaliya ka dhibaateeyeen iyo waxay geysteen waa meesheeda. Laakiin qodob sax ahayd inay ansixiyaan doorashada. Kifeeya Daahir, telefishinka caalamiga Soomaali Cable.